أبي من أحسن داود يالكو سودو هذا برنامج كعاوي عالم كواني قوام محمد عبد الحرار ويدين لسعود سيني وركن عاون وحووي وقاميها كوحد حق جيركا يا حقاني أو قعنسار الله التالبان يا القاعدة جلال الدين حقاني أيا قيرو يودي وربيحن دار هذا يانو يدين كقهينا قيريد جلال الدين وركا لي عاون وحكم ذا بدأ يا لقسو بدبادي وحين أقرم ذا ميدوبي كدي قيسا إني كرد يسو تراد لمرشد سو قلوتي قيس كدي إني يوروب سو قاران waxaan sidoo kale wareysi la yeelan doonaa caawu gudoomiyaha xisbiga wadani ee jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ciyaahanka Mareykanka Colin Kaepernick oo astaantiisa jilbradashadu aan baxday shirkadda Nike ayaa dhawaan ku dhaafurtay ololaheeda cusub kala soo BBC News Soomaali Television ka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka aynu ku bilaawnay ururka Taliban ee dalka Afghanistan ayaa ku dhawaaqay inay hoggaamiyihii aasaasay shabakada jihadiyinta Haqqani Jalaluddin Haqqani uu geeriyooday maanta CIA-da ayaa madaxiisa lacag dul dhigtay wuxuuna xiriir dhow la lahaa Taliban iyo Al-Qaeda isagoo aasaasay mid ka mid ah kooxaha xaqjirinta ugu waaweyn ee Afghanistan Jalaluddin Haqqani wuxuu ahaa hoggaamiyihii la dagaalamay Soviet-ka markii ay Afghanistan haysteen 1980-kii isaga oo ay gacan siinayeen Mareykanka iyo Pakistan. Hase yeeshee markii dambe wuxuu gacan saar lahaa Osama bin Laden oo aasaasay xarumo lagu tababaro jihadiyinta kadibna isbahaysi la galay ururka Taliban markii ay awoodda la wareegeen 1996-kii. Shabakada Haqqani waxa ay ka mid ahayd ururada mintiinta ee ka howlgalaya deegaanada qabaailka ku yaala xuduudda u dhexeysa Afghanistan iyo Pakistan kadib dagaaladii uu ciidanka Mareykanka hoggaaminayay ee ka bilaabay Afghanistan 2001-kii waxaa la aaminsan yahay in laga maamulayay waqooyiga gobolka Waziristan ee Pakistan dad badan oo ku sugan gobolkan ama aagan ee Pakistan ayaa aaminsan in hay'adda sirtoonka Pakistan ay gacan siinaysay hase yeeshee ciidanka Pakistan ayaa dhowr jeer arintaasi beeniyay ururka Haqqani ayaa lagu eedeeyay weerar aad u fara badnaa oona waaweyna oo ay ku jireen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday safaaradda Hindiya ee Kabul 2008-dii kaasoo ay ku dhinteen 80 qof isla markaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 141 ruux sidoo kale Mareykanka ayaa ku eedeeyay ururka Haqqani weerar loo geystay safaaraddiisa oo ku dhaweyd saldhigga NATO ee Kabul waxyaabaha kale ee ururkan lagu eedeynayo waxaa ka mid ah weerarkan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa ay ka buuxeen oo ka dhacay magaalada Kabul kaasoo ay ku dhinteen isagana 150 qof halka ay 400 oo qofna ay ku dhaawacmeen weerarkan ayaa ahaa kii ugu waxyeelada badnaa tan iyo sanadkii 2001-kii hadaba wariyaha BBC-da ee Kabul Shuaiba Sharifi oo faahfaahinaya xariirka uu Jalaluddin la lahaa Osama bin Laden waxa uu yiri was one of the most powerful and feared affiliates waxa ahaa ragga ugu awoodda badan leh ee laga baqdo ee ku lug leh kuwa la dagaalamayay Afghanistan waana qof ugu yaraan in ka badan 10 sanadood la dagaalamayay xukuumadda Afghanistan markii hore waxa taageero uu ka helayay mukhaabaraadka Mareykanka ee CIA Mareykanka oo la dagaalamayay Soviet-ka markii ay qabsadeen Afghanistan dabeed bartamihii 90-nadii ninkan ku xidhnaa dawladda waddanka Mareykanka ayaa ka soo horjeestay waxaanu ku biiray Taliban oo markaa iyaguna Mareykanka diidana ilaa sanadihii ugu dambeeyay waxa uu waday weeraradii ugu daraa iyo howlgalladii lagu qaaday ciidamada Mareykanka iyo dawladda Afghanistan dalka oo dhan across the country. Waa hagaag bal markaana aanu eegno qodobada kale oo ku jira wararka maanta. Diyaaradaha dagaalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay duqeyeen deegaanka Idlib oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka dawladda Suuriya halkaas oo ay ciidamada dawladdu isku diyaarinayeen in ay weeraraan. Hadii duqeyntan la xaqiijiyo waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay dhacaan weeraro cirka muddo 3 toddobaad ku siman. Madaxweyne Trump ayaa dawladda Suuriya uga digay weerar qar iska tuur ah oo lagu qaaday Idlib.
إبراهيم بوبكر كيتا أي مر لبعض لوداري هجانك دلك مالي كيتا وحى ودورشده كقول استي بشي لصعد عفي هجاميها معارض كالصومالي السيسي أي أكو إذا مسوق مسوق يعد حتويه وحنا لشيء إن بنام بحيل لقرشينيو دلك مالي أي له ردمية عقبضه أي كم ديهن دجال سكية إيوارر أي دلك كفوليان كحو حق جرينا dalka Japan waxa ku dhuftay duufaanta typhoon tii ugu xoognayd muddo rubuc qarni ah dabeylaha xawaarahoodu ay ku socdeen ilaa 150 mayl saacadii ayaa sababay in kumanaan qof laga daadguray hoygooda waxa la joojiyay boqolaal safar oo xagga cirka ah waxa kale la soo sheegayaa in ay duufaantu sababtay daadad ay dhoobo la socoto dawladda Spain ayaa joojisay iibinta 400 oo bamka ilayska lagu haga ah oo ay ka iibin lahayd dawladda Saudi Arabia kadib markii la helay xog sheegaysa in bas caruur saarnayd bishii hore lagu weeraray bam noocan oo kala ah waqooyiga Yemen koo ee konton qof oo caruur u badan ayaa weerarka ku dhimatay heshiiska hubka ee labadan dal ayaa soo bilowday sanadkii 2015 marka oo ay dalka Spain hoggaaminaysay dawlad mayl adag hay'adda qaxootiga qaramada midoobay ayaa sheegaysa in tirada dhimashada ee dadka soo galootiga ah ee soo maraya badda Mediterranean ka ay sii kordhayso waxa ay leeyihiin in inka badan 1600 oo qof ay ku dhinteen badda sanadkan sidoo kale inkastoo ay tirada dadka soo tahriibay ay sii yaraanayso tirada dadka biyaha ka soo badbaaday ayaa iyana sii yaraanaya Aisha Afrax ayaa warkaasi inoo haysa waxa ka soo wareegtay 3 sano markii wiilkii yaraa ee reer Suuriya Alan Kurdi uu ku dhintay biyaha u dhaxeeya Turkiga iyo Greega geeridiisuna waxa ay horseeday in dadka reer Yurub ay u diirnaxaan dadka qaxootiga ah balse taasi waqti dheer ma aysan sii socon dawladaha ka soo horjeeda soo galootiga ayaa ku heshiiyay in la xiro wadooyinkii hore oo dadka qaxootiga ahi ay soo qaadi jireen hay'adda qaramada midoobay ee qaxootiga ayaana sheegaysa in dhimashadu ay gaartay 1600 qof sanadkan waxaan ugu baaqaynaa gaar ahaan maamulada Yurub inay la yimaadaan istaraatiijiyad ay u dhan yihiin oo markaa doonyuhu si toosa rakaabka ay sidaan ay ugu dejin karaan dekedo kala duwan oo Yuruba oo markaa habkii dadku ay isu dhiibi lahaayeen iyo meerihii ay iska dhiibi lahaayeen diyaar ay yihiin oo diyaar loo yahay in la qaabilo dadkaasi marka ay yimaadaan laakiin taasi uma muuqato mid fudud waxa ay ahayd 2 bil ka hor markii ay hoggaamiyeyaasha midowga Yurub ay heshiiska wada xaajoodeen inkastoo ay isku khilaafeen dhaqangelintiisa dawladaha qaar ayaa ogoleen in wadamadooda ay ka yagleelaan xarumo qaxooti hay'adda qaxootiga UNHCR ayaa leh waa in dawladuhu ay iska iloobaan tirada soo galootiga oo ay ku dadaalaan inay la yimaadaan hab sharciyeysan oo lagu badbaadin karo dadka soo maraya badaha mana ahan fariin ay dawladaha badankoodu ay doonayaan inay maqlaan dabcan arrimaha qaxootiga waa arrimo si weyn looga hadalhayo Yurub iyo siyaasadeedabane magaalada Hargeysana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyayba waxaa ka jiray bayd ama ukun yaraan waxaana ay saameyn ku yeelatay arintani dadka ka ganacsada meheradaha iyo hodheelada lagu sameeyo cuntooyinka baydka ama ukunta laga sameeyo inta yar ee la heli karana ayaa waxaa la sheegayaa in la kordhiyay qiimaha la kala siisto wariyaha BBC da uga soo warrama magaalada Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa arintaasi inooga warramaya Yusuf waxa uu makhaayad ku haystaa magaalada Hargeysa waxay shaqadiisii waxa niban tahay shay ka maqan waxyaabihii uu cuntada ka sameyn jiray fadiirada beedku markaa hal ayaan ama labaan ugu tala gali jirnay si uu baraarayo laakiin maanta markay laga soo siiyo magaraysayay 4000 waxay noqonaysaa malqaad qoray in lagu daro dadkii baa markaa oranaya war waxa beedkii aad nasiin jirtay iyo maanta waa maxay imika xataa gadbadii gadbad fadiirada weeyey ee fadiiradii waxa ee gadbadii dhuxusha iska xirantay markaa baryaha anagu saameyn weyn baan ugu yeelatay sanadihii u dambeeyayba waxa magaalooyinka Soomaaliland Hargeysa ha u badnaatay ee laga furay goobo lagu xanaaneeyo digaagga beedkooda laga ganacsado taasi waxa ay meesha ka saartay beedkii laga keenay jiray dalka dabadiisa maadaama ay baahidi ku filaadeen shirkadahani laakiin maalmahan dambe beed la'aan ayaa jirta baba jiray madaw ka soo halkaan bariga oo ka siin ka skaabiyad ka 4 doorar baan siin jirnay imiga laakiin iyo 9 doorar weliba hadda bariga oo mararka qaar dadka cid maamil ku samar qaali deemo yeen aanan cid kale ka yimin
ayaa saasan ku yimid markaan iyo ma waxa la marar badan sideed shirkadood oo xanaaneeyay digaaga beedkooda la iibiyo ayaa jira maamulka shirkadahaasi waxay noo sheegeen in beedka ilaa Puntland ay geyn jireen halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in beedku Hargeysa uu ku yaraaday markii shirkadahan ay bilaabeen inay garoweeyo boosaaso geeyaan laakiin gudoomiyaha shirkadda Mandeer oo ka mid ah shirkadahaasi waxa uu noo sheegay in sababta beedka yaraaday ay tahay in digaagii ay tarankii joojiyeen yar kala goob soo qayb ka jira kala goobasna waxa uu sababa kii hore oo cimrigiisi gaboobay oo ka sii baxay markaas uu baalku weynaado si gaboobo dhashu yareeyay kii hore qadkii ka sii baxay iyo kii kala soo socda marka waa wax deeg wadanka ku cusub oo u baahan in si fiican loo dirso badi digaagan waxa ay u badan yihiin digaag laba sanadood dhalayay oo beedkooda la soo isticmaalayay haatan inta badan way joojiyeen waa xilligii waxay gaareen la qali lahaa ama hilibkooda laga faa'iideysan lahaa waxana maamulku uu sheegay in ay u baahan yihiin inay imaka keenaan digaag cusub oo kale si beedku magaalada ugu wada gaaro imaka beed badan ay kama yimaada dalka dibadiisa oo cashuuro badan ayaa la saaraa kii dalkuna kuma fila dadka Sidiiq Maxamed Burmad BBC Hargeysa Marwa waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC Somali halkaas oo aad ka heli doonto muqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram wali waxa inoo soo socda aad qaybta dambe ku arki doontaan waraysi aan la yeelan doono caawa gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi cirro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxaad ku arki doontaan qaybta kale ee barnaamijka ee qadar yar oo nasasho ah wali waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka balan imin xusuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn hogaamiyaha kooxda xaq jirka ee Haqani oo gacan saar lahayd Taliban iyo Al-Qaeda Jalaluddin Haqani ayaa geeriyooday aryahanka Mareykanka Colin Kaepernick oo astaantiisii jilib ridashadu caan baxday shirkadda Nike ayaa dhowaan ku dahafurtay ololaheeda cusub canshuur cusub oo dheeraad ah oo 16% ah ayaa lagu soo rogay shidaalka dalka Kenya arrintan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo gaadiidka dadweynaha dalka Kenya iyada oo ay inta badan dadka Kenya ku tiirsan yihiin gaadiidka dadweynaha ganacsatada qaaska ah ee shidaalka ayaa diiday in ay booyadahooda ku daabulaan shidaalka iyadoo ay ka gadoodsan yihiin kor u kaca qiimaha shidaalka waxaa laga baqayaa in arrintani keento shidaal yari warbixintan waxaa laga soo diray magaalada Nairobi canshuur horle ayaa dabayaaqadan toddobaadkan lagu daray shidaalka dalka Kenya taa oo cariiri ka dhigtay socdaalka gaadiidka qaar ka mid ah milkiyaasha gaadiidka dadweynaha ay kor u qaadeen lacagaha lagu raacayo oo ay uga soo horjeedaan tallaabada ay qaaday wasaaradda maaliyadda qaran gaadiidleyda qaar ayaa go'aansaday inaysan shaqayn ayagoo ka dib badbaxaya tallaabadan dad ay ka mid yihiin arday oo iskoolaadka dib ugu laabanayay ayaa lagu qasbay inay bixiyaan lacag dheeraad ah si ay u gaaraan halkii u socdeen gawaarida qaar ayaa ku daray lacag ka badan 200 oo shilin Kenyan ah taasoo u dhiganta $2 900 ayaa miguuri lagu tagi jiray balse hadda waa 1000 sidaa daraadeed caqabad weyn ayay nagu tahay maxaa yeelay waa inaan macaamiisha mid ula hadalnaa Kenyanka ayaa si aad ah ugu tiirsan gaadiidka dadweynaha oo ay ka mid yihiin basaska si ay ugu tagaan shaqooyinkooda dadka iska leh gawaaridan ayaa jeebkooda ka dareemaya qiimaha lagu daray shidaalka waxay go'aansadeen in lacagtaasi lagu kordhiyo macaamiisha sida caadiga ah waxaan isticmaalaa 800 oo shilin marka aan safrayo maanta qiimaha ayaa kor loo qaaday waxaa laga dhigay 1000 shilin arrintaas ayaa si weyn noo saameysay waxaan sii qaadan doonaa mooto oo aan ku bixin doono ilaa 100 shilin oo kale sidaas waxaan ku bixin doonaa lacago dheeraad ah canshuurtan la saaray batroolka ayaanan saameyn ku yeelan doonin dadka gaadiidka leh oo kaliya balse waxay saameyn doontaa ibsiga alaabaha kale oo qiimahoodu kor u kici doono lacagtan shidaalka lagu daray ayaa dhaqanka bishan taasoo daba socota talabixin ay soo saartay hay'adda caalamiga ah ee IMF 2 sano ka hor taasi oo ugu talagashay si loo buuxiyo miisaaniyadda qaran ee dalka
balse dadka shidaalka ka shaqeysta ayaa muujinaya in arintan ay tahay mid lagu riixayo dadka ka ganacsada saliida iyo guud ahaan Kenyaanka halka lacag badan lagu lunsanayo musuqmaasuq. Cry is coming deep from the last person in Kenya. Oohin weyn ayaa ka imaanaysa qof walba oo Kenyan ah, xitaa midka wali aan dhalan. Marka waxaan halkan u joognaa inaan garab isisiino inagoo diidan canshuurta lagu daray shidaalka 116. Shidaalka waxaa ugu qaalisan magaalada Mandera halka uu ugu jaban yahay gobolka Xeebta. Ururka shaqaalaha ayaa arintan horgeeyay maxkamad si loo joojiyo qiimaha shidaalka lagu daray. Xudayfa Aadan, BBC, Nairobi. Wahagaag, waxaan caawa si toos ah waraysi ula yeelan doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan, haddii aad imaqlayso, ku soo dhowo BBC Soomaali. Maanta waxaad qabateen shir jaraa'id. Shirkiinnu maxay ahayd ujeedadiisa? Aad mahadsan tahay, si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Ujeedada shirku waxay ahayd inaanu ka warrano xaaladda guud ee dalka, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, iyo arrimo kale oo khuseeya arrimaha Somaliland. Waa gartay sanad ku dhow ayay ahayd markii doorashada Cabdiraxmaan uu kaaga adkaaday madaxweynaha hadda xilka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Sida howlaha Somaliland ku socdaan, ma ku qanacsan tihiin ka xisbi ahaan? Guud ahaan dee dhaliilo badan xukuumaddu way leedahay waxaa ka mid ah kuwii aanu maanta ka hadlaynay oo laga rabay xukuumaddu inay wax ka qabato hadday tahay arrimaha dhaqaalaha iyo sicir bararka, hadday tahay amniga, hadday tahay adeega guud. Marka xisbiga mucaaradkana waajibkiisu waxa weeyaan dal kasta ama Ingiriiska ahaada ama Soomaaliland ha noqdee dabagalka xukuumadda iyo dhaliilaha xukuumadda iyo toosinta. Maanta markii shirkaaga jaraa'id waxaa ku jiray in madaxweynuhu ay la sameeyo ama la mariyo sharciga xisbiyada ama sharciga doorashada. Arrintaasina waxaad sheegtay inay ka horeyso tilaabooyin kale oo fara badan oo la soo maro. Marmar ma u muuqataa inaad adinku ragaadinaysaan dowladda haddii ay wax qaban lahayd? Ma ragaadinayno, laakiin dee waa xaqiiqo jirta oo aan laga boodi karin. Xaqiiqooyinka la joogayna waxaa ka mid ah in saami qaybsigii kuraasida golaha wakiilada xalka gaadho madaxweynuhu, in arrinta kootaha ee dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay xal laga gaadho, in xeerkii baarlamaanka iyo xeerarka kale doorashooyinkaba la sameeyo. Arrintan anagu soo jeedinay waxay ahayd arrinta commissionka oo qayb ka ah arrimaha doorashada u taagan tahay. Waa garta Cabdiraxmaan, waxaa lagaga guuleystay doorashada sidaan hadda ay ku sheegay muddo sanad ku dhow ka hor. Xisbiga Wadani ma laga yaabaa in hoggaankiisa wax laga bedelo si doorashada kale u yeelata dardar cusub iyo dhiig cusub midaba? Xisbi dimuqraadi iyo doorashooyinkiisa way soo socdaan, waana suurtagal dee wax laga bedelo. NC-si loo daayana waa suurtagal, laakiin doorashada soo socotay ku xidhan tahay taas. Guddoomiye, mar dhaweyd waxaad u safartay gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Halkaasi safarkaagu muxuu daaranaa? Kuu yaro saxe, waxaan u safray Addis Ababa oo ah xarunta dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee waan la socday arrimuhu sidii wax uga socdeen kilalka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, oo runtii dee ka socday isbeddel weyn oo saameyn ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Maamulka halka hadda laga sameeyey kilalka Soomaalidana waa bogaadinayna oo soo dhaweynayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waa maasantaa guddoomiye, marar qaarkeed waxaa lagu eedeeyaa in aad xasarado oo dowladda Soomaaliland ka soo horjeeda aad horunayso. Arrintaasi maxaad kaga jawaabi lahayd? Waxay ila tahay warkaasi waa ku tirakuteen. Waxaa la leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin Jeneraal Caare ama oo mar dhow ka baxsaday Cornel Caare aan iraahday oo mar dhow ka baxsaday dowladda Soomaaliland oo Puntland ku sugan inaad leedihiin xiriir. Dee haddaad lahayn isku reer baatii waxaa waa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland. Haddii taa la yidhahdana dee saraakiisho dhammi reeray noqon doonaa.
arintaas adigu sidee oran lahayd loo xaliyo gudoomiye? Haye, arintaas sidee adigu oran lahayd loo xaliyo gudoomiye? Xalintu de markii hore inta ka fududeyd bay ku fiicnayd. Imikana xalka de waa la samayn karaa, laakiin xalka koowaad wuxuu ku xidhan yahay xukuumadda iyo taliska ciidanka. Anagu xisbi ahaan diyaar baan u nahay qaybaha arrimaha qaranka ee nabadgelyada iyo guud ahaanba arrimaha qaranka inaanu doorkaanu ku leenahay ka qaadan. Gudoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo ah gudoomiye xisbiga Wadani ee Soomaaliland. Waad mahadsan tahay. Iminkana wararkii cayaarahana. Wararka imaanaya dalka Spain ayaa sheegaya in maamulaha kooxda Manchester United Jose Mourinho uu aqbalay ganaax hal sano oo xarig ah oo uu ku mutaystay isdabamaryeen canshuur. Uma badna in Mourinho uu xabsi geli doono sababtoo ah dalka Spain marka ugu horreysa ee lagu helo dembi xukuumaddiisu xukunkiisu ka yar tahay laba sano, waxaa jira qodobo ogolaanaya in lagu debciyo oo aad dibadda waqtiga ku dhammaysan karto. Weeraryahanka Manchester City Raheem Sterling ayaa ka maqnaan doona ciyaaraha uu Ingiriisku la ciyaari doono Spain iyo Switzerland. 23 jirkan ayaa laga sheegay inuu qabo xanuun dhabarka ah. Inta ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijka Caawiye Caalamka, waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinka tagaa sidaa iyo nabadgelyo.